madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabka Soomaaliland waxa uu dhamaal tacsiya u diraya waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoysaska heelada qaraabada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland oo ka baxay Allah uu naxariistay marxuun Haaji Maxamuud Jibriil Faarax oo maanta ay taariikhdu tahay 25ka bisha koowaad 2022 ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyay oday ka baxay dalka iyo dadkaba door muhiimna ka soo qaatay dib u dhiska nabadeyntii shacabiga Soomaaliland kana mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka waxaana uu madaxweynuhu marxuunka Allah uga baryayay inuu naxariistii jana ka waraabiyo waxgaradka waayeelka qaraabada qoysaska heelada iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxayna samiriyay maana Allah ka siiyo xariirka Star Television ka Star Hargeysa.